بسم الله الرحمن الرحيم صدق نوفمبر لباكم صدق إلى باتن وحن جونا تلسك عيد كبوليس كصومالية هل كاسون ربنا إن شير جرايت كسينو دد يوجا صومالية كل قن جدها دلك يدافعها عالم كسي ولا صعدة واحد كسي ولا صعدة واحد دلك وذا كدعية أسبوع إلى صعدة في لقبل لبافر لاتك بيش نوفمبر لباكم صدق إلى باتن إلا مانت أو خميسة وبيش تاي صدق بيش نوفمبر لباكم صدق إلى باتن وحن أمد كل وذاك دونا دعوين كي كدا عجودهان دلك ودن جارهان بجارد عاصمة ده هي مقدسه يجوا بلاد دلك أسبوعي لصور دافعي سدد دلأ أي كدا عيد دلك ودن أو سيابك ردونا كدا عيد قاركود أيهين فل أي قوارض تجيس تي قاركود أيهين فل سمح هاي ذي عن قوارض هاي لكن دم بيأ بابن كدا عيد قاركود أيهين أنوين قبيل sidaas oo kale to asbuucii la soo dhaafay waxa amniga darro dalka ka dhacay qasaarana geystay ilaa 8 dhaawac shilalka dalka ka dhacay waxay ahaayeen 3 shil waxa dab ka dhacay oo dabkiisa la soo tabiyay 3 dab ah labana ay ka dhacday gobolka Banaadir midna dowlad goboleedka Soomaalida Hirshabeelle gaar ahaan magaalada ee Buuleburde ee qaraxyo siyaabo kala duwan ee qawaarijtu dhagar dadka ugu maleegtay ugu tala gashay dad inay ku dhibaateeyso laakiin Ilaahay dadka uu ka badbaadiyay shacabka Soomaalida ciidamada amniga oo iskaashanaya ay ka hortageen waa saddex afar qaraxa ayaa ka dhacay dalka oo dhan saddex ka mid ah magaalada Muqdisho ay ka dhaceen bam gacmeed hal bam gacmeed oo degmada Hodan taalay oo meel ugu soo tuuro la arkay ciidamada amniga ku arkeen oo dad ka badbaadiyeen jirta dagaalo siyaabo kala duwan u dhacay ha u badnaadeen dowlad goboleedka Soomaalida galmudug ee gobolada dhexe Soomaaliya labo dhacdo oo dagaal beeleed la xiriirta ayaa ka dhacay iyada ciidamada amniga ku baxay tuugo hal la haya israsaasayn siyaabo kala duwan ku dhacdana waa labo israsaasayn ah markaan u soo laabano siyaabo guud taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo dhacdooyinka guud ahaan dalka ka dhacaya marka laga soo tago dhacdooyinka amni darro oo dhacay waxaan rabnaa inaan umada gaarsiino in magaalada Muqdisho ay ka socdeen falal ay ciidamada amaanka ugu kala galeen in amniga iyo xasiloonida ay ku xaqiijiyaan nafta iyo maalka muwaadiniinta halkaas oo kaamirooyin hay'adaha amaanka ay amreen in lagu xiro goobaha ganacsiga ay qawaarijtu bar target ka dhigatay dadkii ku xirtay qaar ka mid ah ay rabto dadkii inay cabsiiso laakiin waa laga tadbato shacabka Soomaalida ciidamada amniga oo iskaashanaya ayaa hirgeliyay hawshaas meel fiican ay ku socotaa waxaan baraarujinaynaa ugu noocilinaynaa dadyoga Soomaalida gaar ahaan ganacsatada isticmaalaysa goobaha ganacsiga inay ku xirtaan kuna xiraan cid cabsataana aysan jirin dadka ilaa hadda ku xirtana waa uga mahadcelinaynaa inay shaqadoodii waajibka qaran qaybtooda ka qaateen inta dhimana saas kale waxaan ka rajaynayaa ku xirtaan hay'adaas guud ahaan dadka ganacsigooda inay ku xirtaan si nafta iyo maalka muwaadiniinta loo ilaaliyo ayadana maxay ahayd ay waa waajib saaran guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed dib u habeyn ciidanka booliska Soomaaliyeed uu ku sameeyay bacdama ay ballaarteen isu socodka gaadiidku uu ka yimid saxmad badan bacdama ay ballaarteen bateen tirakoobka mootooyinka isticmaalka gaadiid ahaanta loo isticmaalo gaadiidka yaryar wadooyinkana wax koror aysan sameynin xaafadihii iyo dadkiina koror badan tan iyo markii la qorsheeyay master plan-ka magaalada caasimadda ah ilaa maanta iyo koror fara badan jiraan ciidanka booliska Soomaaliya gaar ahaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya sare ee guuto Salaam Axmed Farin oo ka duulaya isu socodkaas iyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee nabadgelyada wadooyinka ayaa dib u habeyn ku sameeyay qaybta nabadgelyada wadooyinka waxaa laga hirgeliyay xabsi qolal xabsi ku hayn ah oo loogu talagalay eedaysanayaasha dadka geysta falalka shilalka ah in lagu sii hayo inta baaristooda ay socoto kadibna maxkamadda awooddooda loo socodsiiyo dhismahaasi meel fiican oo gabagaba ah uu maraya dhowaan ayaa taliska ciidanka ku xarigi ka jari doona sidaas oo kale afar tal iyo qaybaha gobolka Banaadir ay ka kooban tahay afar tal iyo qaybaha nabadgelyada wadooyinka ayaa taliska ciidanka u magacaabay oo loogu talagalay in isu socodka la fududeeyo qulqulka isu socodka shacabka Soomaaliyeed ganacsiga waxbarashada dhan walba isu socodka wadooyinka iyo nabadgelyada wadooyinka shan iyo labaatankii bisha November 2023 ayaa taliska booliisku soo saaray wargelin dadka shacabka lagu ogeysiinayay ee ku dhaqan gobolka Banaadir gaar ahaan degmada Wadajir in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu u baahday dhulkii dabdamiska booliiska iyo hoggaanka dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku yaala degmada Wadajir gaar ahaan ka soo horjeedka Saybiano una dhaxeeya siriga Ameerikaanka iyo isbitaal Madiina wargelin uu soo saaray taliska ciidanka ayaa dadka shacabka halka degana dadka Soomaalida halka degan lagu ogeysiiyay marka taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku adkeynayaa dadka guryaha degan soonkaas degan in hay'adihii shaqada lahaa oo dan guud darteed loogu baahday dan guud oo kaliyana loo isticmaali doono ay u baahan yihiin sidaana dadka lagu adkeynayaa inay u fududaadaan faritaanadaas la soo wargeliyay 28ka January 2023 ay tahay maalinta fulintaasu ay bilaabanayso dadkana cidii ka dhiga adeegtaana sida warqadda ku qoran garsoorka awoodda uu la horgeyn doono
dhanka kale ciidamada amniga gaar ahaan daraawishta ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka haydana masuuliyadda sirdoonka qaranka ee ka howlgalay dagaalbeeleedii ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Cadale waxay gacanta ku soo dhigeen laba qof oo eedaysanayaal ah oo labadaba ku eedaysan inay falalka intii dagaalbeeleedu socdeen dhibaato ka geysteen qaar kood guriga gubeen oo isugu jira rag iyo dumar labadaba gacanta ayaa lagu hayaa waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awood u leh ugu dambeyn 12kii bishii November 2023 ayaa qoys ciidanka booliska Soomaaliyeed ka tirsan waxay degmada Dayniile gaar ahaan ood weyna ka heleen cadad dahab ah oo laga helay meel xaafad ah sidaas daraadeed ayaa qoyskaas oo isticmaalaya ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay naadinayaan cidii dahabka iska lahayd sidaas daraadeed waxaa laga doonayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dahabkaasi ka maqan yahay in ay la yimaadaan inay sheegaan goobta dahabkaas uga maqan yahay cadadka dahabkaas nooca dahabkaas uu yahay iyagoo kala soo xiriiri kara telefoon number 5563 cadadkaas dahabka cidii soo sheegata waxaa laga doonayaa inay telefoonkaas la soo xiriiraan sheegtaan cadadka dahabkaas sheegtaan iyo nooca uu yahay mar kale waxaan ku celinaynaa telefoonka ibrali xalshan 5563 kadib ayaa prosesskii dahabkaas qofka lagu sii doonaa la marsiin doonaa waa maadsantii shirkeena jaraa'id maanta intaas ku saabsan yahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu